بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعن أولاك صاحبي الهلكن ويوتيوب كينا نحرك ورك واحد كسو دباتان ورك يوجد بيوية صومالي يقضى بدا دوان دون تان وحاك من نقون دونا فرما جي فهد ياسينو آت كغسو هرجي استيقر شيء وتي رئيس الوزاري محمد حسين ربله يقول أنك يؤد حيي فرما جي رئيس الوزارة أولقوك لتقي أبها دالي إكران تهليل وأفكا فرطي شاعيين إن أنوح محكمة ذهين وسنكوقا نعسنين نيجاب لغوصا ورميو إنو لسو درسين مشرحين تأي وطان في الصومالية يكسوغن مقالة الجوار يحرون تدولد قبلات كير شبال إذا ماذا أمانك مامولك سومالي لان أو شاعيين ضدي أسو قبتين دلك حلبان عرضوفة مامولك بنتي لان وحا أو شاعيين دنكيسا إن قعانتا يكسو ديغان شبكة دي آد أبوادقو بجرين قد بدأ صفا فسنايا داون دونتاني يدي اي تايمركي كوكوه ريسيا توبوغطو يوتيوب كاينا نحرك ورك وحانكا عطانينا ان يوتيوب كا سبسكرايب نو سارتو موقال كان لايك ادي نو سارتو اسحاب تادنا دو شارك ريسو سي ساحبو ونكسن وادي وكل ميدانو يولنو وهكاك دي اينا كوب اللونو مدحوينا مدحلات كيسو لماضي اي صوماليا محمد عبد الله فرماجو iya tarii hore ay adna badsugud ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahd Yasin Haaji Daahir ayaa ku guuleystay inay isur istaagaan in agaasimaha cusub ee sida kumeel gaarka ah nisa loogu magacaabay ee General Bashir Goobe uu tago xarunta ay adna badsugud ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku taala guriga Barqadiijo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xarunta ay adna badsugud dibadeeda waxa uu ku daadiyay ciidamo aad u tir badan oo marka ka tirsan kuwa duufan oo haysta gaadiid dagaal waxaana sababta halkaas loogu daadiyay lagu sheegay inay qalalaaso ku abuuraan hadii General Bashir Goobe uu isagu doono inuu galo xarunta hay'adda nabadsugada ee doonka qaranka Soomaaliya xarunta hay'adda nabadsugada ayaa waxa haysta ciidamada waran ee hoggaamiye Maxamed Xasan oo taabacsan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable hay'ashay dibadeeda iyo isgoysyada kale ee ugu dhow xarunta hay'adda ayaa waxa jooga ciidamada kale ee duufan ee aadka marka ula dhacsan qaabka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda xaaladda guud ee dalka uu maamulayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ayaa waxa uu diiday inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay waxaana sidoo kale uu baajiyay in qorshihii Bashir Goobe uu ku geyn lahaa taliska hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee guriga Barqadiijo ciidamada duufan oo daacad u ah Farmaajo iyo sidoo kale Fahd Yasin oo shaqo joojin lagu sameeyay ayaa tan iyo markii magacaabista General Bashir Goobe waxa ay joogeen albaabka weyn ee laga galo xarunta Nisa iyagoo sidoo kale ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdi Cabdiraxiis ee gobolka Banaadir wada hadalladii saacadaha badan qaatay ee markaa xalay ilaa iyo shalay u socday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ayaana sidoo kale lagu kala tagay iyadoo sidoo kale aysan jirin wax natiijo oo ka soo baxday sida ila wareedu lagu kulsoonaan karo ay shaaciyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ayaa diiday inuu sabab u noqdo in Muqdisho ay ka bilaabato isku dhac isagu markaa uu sabab u noqdo iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay marti geliso dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ayaana hadda waxa haysata laba daran mid dooro Adiir Bashir Goobe uu tagi waayo xarunta hay'adda nabadsugada guul ayay u tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii weerar uu qaadana waxa ka dhalan karta in dhiig badan uu ku daato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho isagana markaa lagu eedeeyo wada hadallada saacadihii badan qaatay ee xalay ilaa iyo shalay u socday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana lagu kala tagay waxaana sidoo kale wada hadalladaas burburiyay qodobo la xiriira kiiska Ikraan Taliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya laguna tuhmayo in gacanta hay'adda nabadsugada markaa ay ku maqan tahay madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana waxa uu ku adkaystay inuusan marnaba ogolayn in kiiska Ikraan Taliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida halka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in kiiskaas la daboolo oo gabadhaas iyo qoyskeeda aysan helin wax cadaalad ahi xubno ka agdhadhow madaxda maamulada galmudug iyo koonfur galbeed oo wada hadallada markaa dhexdhexaadinta iyagu wada ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay aad u la yaaban yihiin sababta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay Ikraan iyo qoyskeeda warar qaar ayaana waxa ay sheegayaan in suuragal ay tahay inuu aad u ilaalinayo taliyahii hore ee hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahd Yasin Haaji Daahir ama laga yaabo in kiiska uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftiisa uu ku lug yeesho waxaa sidoo kale la isku mar waayay qodobo la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya kadib markii labada taliye ee kala magacaabeen Farmaajo iyo Rable la isla ogolaaday in meesha laga wada saaro mid cusubna markaa la magacaabo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ayaa bishii September bilowgeedii waxa uu magacaabay
بشير قوبة إنو نقضو تليها يأدن نبتسوك دي سردون كغران كصوماليا وحانا السيدو كله مدحوين محمد عبدالله فرماجو ما المكد يبقو مقعابي تليهي نبتسوك دي قبل كبناندير ياسين فري ويساقو مركا الله مقعابي تليها يأدن نبتسوك دي سردون كغران كصوماليا مناسبة كوبان وسيدا النساء إكشاعيسي ودعض إيقاب زوماه أيونا السيدو كله ياسين فري وحاو كل وريغي حلكا يأدن نبتسوك دي سردون كغران كصوماليا ما دام فهد ياسين حاج الدهر وكمقيه يقودها مقالة عاصمة داية مقدشو farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku adkaystay inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub ee ayada nabad sugid ee doonka qaranka Soomaaliya hayeeshe ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa soo jeediyay inay ka wada tashadaan si qof marka lagu wada qancsan yahay lagu magacaabo ma cada waxa xigi doona burburka wada hadalada iyo sidoo kale cid guusha siyaasadeed ee marka ku dambeyn doonto ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maalmihii tagay dib u dhigayay qorshaha xarunta ayada nabad sugid ee doonka qaranka Soomaaliya lagu geyn lahaa taliyaha cusub ee isagu u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyadoo sidoo kale xarunta aageeda ay joogan ciidamada duufan ee taageersan farmaajo iyo Faad Yasiin halka xarunta ay heystaan ciidamada kale ee waran ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyagu markaa aad u taageersan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxa uu diidan yahay inuu sabab u noqdo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhaco iskoorimaad u dhaxeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya maadaama Ra'iisul Wasaaruhu uu ka baqayo inuu eedeyn marka uu kala kulmo siyaasiyiinta iyo sidoo kale filla Soomaaliya oo iyagu doonaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay lugaha dhiiqo u geliyaan dhinaca kale tahliil faarax oo ah aabaha dhalay gabadha loo haysto nisa ee ekraan tahliil faarax ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay isagoo sidoo kale sheegay in wax diyaah aysan qaadin doonin baaqna uu diray madaxweynaha mudaxeedkiisa oo dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo aabe tahliil faarax ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo hooyada dhashay gabadhiisa ee qaali maxamuud guhaad aysan qaadan doonin diyo ama mag xitaa haddii marka ay bilyanis ay noqoto waa sida uu sheegay diktoorka ayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegay inuusan jirin qof cadaaladda ka weyn ummaddu u dhaartana ay cadaaladdu uun deeqdo haddii aadan wax ka ogeyna dilka gabadhayda fadlan farmaajo ka wareeg cadaaladda hana hor istaagin ayuu sidoo kale sii raaciyey waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray go'aanka reer tahliil faarax iyo sidoo kale reer maxamuud guhaad ee kiiska gabadhan in uu yahay in ay wax gorgortana aysan ka geli doonin cadaalad weelida gabadhooda waxauna sidoo kale wax cadaalad aan ahaynna nama deeqdo madaxda nisa waxaan ka rabnaa haddii ay hayaan gabadheena in ay si degdeg ah u sii daayaan haddii la dilayna in meydkooda ayna siiyaan si aan u aasanno ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey aabe tahliil faarax aabe tahliil faarax ayaa sidoo kale mahad celin waxa uu jeediyey dhammaan dhinacyadii isku hoolay cadaalad u raadinta gabadhiisa ikraan tahliil sidoo kale waxa uu mahad celin gaar ah u jeediyey madaxda ku hoolan waanwaanta laga dhaxwado farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo isku khilaafay kiiska gabadhiisa ikraan tahliil faarax ayaa la waayey habeenkii 26-ka juun ee magaalada muqdisho uu dabaaldegu markaa hareeyey waxaana sidoo kale markaas iyadu gaari ay ka raacday guriga abaar khadiijo ee hay-adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka soomaaliya gaarigaas ayaana waxaa lahayd hay-adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka ikraan tahliil faarax ayaa sidoo kale warar leelay waxay sheegayaan in ay gacanta ku haysay kiiska allah u naxariistay gudoomiyaha gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer riiso hay-adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka soomaaliya ayaana sidoo kale aad waxay kaga soo horjeedaa in xogta marka qaraxii ka dhacay xarunta gobolka banaadir oo dhammaystiran la helo dhinaca kale wararka ka imaanaya magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi weyn looga dareemayo ololo ay wadaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ee ka imaan doona deegaanada maamulka hirshabeelle musharaxiinta qaar ayaa waxa ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada maamulka hirshabeelle ee dooranaya senatarada ku mateli doona aqalka sare deegaanada maamulkaas waxaana sidoo kale musharaxiintaas qaar ay xildhibaanada u sameynayaan ballanqaadyo iyadoo sidoo kale warar kale ay soo baxayaan in ballanqaadyadaas xildhibaanada ay doonayaan inay ka baxaan sida wararku ay sheegayaan musharaxiin dhowr ah oo ay isku hadlaynayaan filla Soomaaliya iyo Faad Yasiin ayaa sidoo kale hadda waxaa la soo dirsay niyajab kadib markii ay waayeen lacago horey loogu ballanqaaday si ay olole ugu sameeyaan uguna laaluushaan xildhibaanada musharaxiintan oo markii hore saameyn badan aanan lahayn dhaqaalena haysan ayaa sidoo kale isku hadlaynayay filla Soomaaliya ha yeeshee waxaa sidoo kale saameyn xun ku yeelatay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan iyadoo sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyey Faad Yasiin sidoo kale xogaha la helay ayaa waxay sheegayaan
in suura gal ay tahay in musharaxiinta niyad jabsan ay isaga haaraan doorashada xil dhibaandada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ay sameeyaan tanaasulad halka kuwa kalena ay weli rajo ka sii qabaan in filla Soomaaliya marka ay taageero xoogan ka helaan waxaa sidoo kale olole xoogan wada siyaasiyinka madax banaan filla Soomaaliya iyo kuwa kale ee mucaaradka ku ahaa kuwaas oo nafisada dareemaya kadib markii meesha ay ka baxday saameyntii filla Soomaaliya ay ku lahayd doorashada xubin dhimaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa hadda waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee aqalka sare ee ka dhacay xarumaha dowlad goboleedada dalka waxaana sidoo kale doorashada ay ka dhacaysa Hirshabeelle ay tahay mid furan oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 30 musharax xalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu dilay xil dhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka Laascaanood oo lagu magacaabi jiray xil dhibaan Cabdirasaaq Axmed Cilmi iyadoo sidoo kale dilkiisii dadka ka dambeeyay halkaas ay ka baxsteen markii ay falkaasi fuliyeen rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay toogteen xil dhibaanka oo isagu markaa ka mid ahaa golaha deegaanka ee dhowaan la doortay waxaana sidoo kale goob joogayaal ay sheegeen meel u dhow gurigiisa in markaa lagu dilay dilka kadib dadka caayisan dilkaas ayaa sidoo kale waxa ay banaanbax ka dhigeen bartamaha magaalada Laascaanood iyagoo sidoo kale dalbaday in cadaalada la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkaasi qaar ka mid ah banaanbaxyaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maalin walba magaalada Laascaanood lagu dilo dad hal door u ah bulshada isla markaana maamulka magaalada iyo sidoo kale laamaha ammaanka aysan wax tallaabo qaadin dhinaca kale ciidamada ammaanka ee maamulka Soomaaliland oo baaqiyadaas dadka shacabka ah u direen ka jawaabaya ayaana magaalada Laascaanood waxay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka xil dhibaankii ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada ammaanka ee maamulka Soomaaliland ayaana saaki ilaa iyo xal waxay baaritaano ka wadeen Laascaanood kadib markii dil loo geystay xil dhibaan Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo ku magac dheeraa Ardoofe waxauna si gaar ah kaga tirsanaa golaha deegaanka degmadaasi duqa degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo wareysi gaar ah bixiyay ayaana waxa uu shaaca ka qaaday in dad ay ku tuhmayaan dilkaas loo soo qabtay marxuumka dilkiisa sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socdaan baaritaan dheeraada oo lagu kala ogaanayo dadka ay hayaan ciidamada booliiska kadib qofkii ku lug yeesha kiiskaasi in la maxkamadeynayo halka ruuxii lagu waayana xorriyadiisa dib loo siin doono Cabdiraxmaan Cali ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in faahfaahinta rasmiga ee baaritaankaas socda markaa dib ay u shaaci doonaan marxuum Cabdirasaaq Axmed Cilmi Ardoofe ayaa waxaa lagu dilay meel u dhow gurigiisa iyadoo sidoo kale kooxdii dilka geysatay ay baxsadeen isla markaa ina ciidamada ammaanka ee maamulka Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen rag badan oo lagu tuhmayay dilkaasi si kastaba ahaatee maalmihii la soo dhaafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacayay falal amniga liddi ku ah kuwaas oo iyagu markaa u badan dilil qorsheysan oo loo geysanayo dadka aldoorka ah ee halkaasi ku nool waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato youtubekeena nuxurka wararka waxaan kaa codsanaynaa in youtubeka subscribe inoo saarto muuqaalkana like aad inoo saarto asxaabtaadana aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidan u yeelan waana ku mahadsantahay daawashadaada.